subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Haddaba sheekadan waxay igu dhacday anigoo Alaska joogo, waxaana ahay 20 sano jir, sidoo kale college aan dhigtaa. Bacda kalaaska marka waxaan go'aansaday inaan isticmaalo aalad la yiraahdo Tinder. Wiilkaana iska baranay, wiilkaan maasha Allah aad baan uga helay. Marka waxaa bilaawnay inaan meesha chatting ku sameyno, macnaha xagee ku nooshahaysee tahay. Wiilka marka waxaa la yiraahdaa Mark. Hadda wiilkan la yiraahdo Mark wuxuu yiri saaxiibey qurux leeyahay tahay, aad baan kaaga helay. Yah, waa shidan tahay noo qofiyey, xagee ku nooshahay? Nambarkaada isii oo ku baryaa. Ana duqnimadeeda nambarkaygaaba siiyaba. Ilaan Mark wuxuu ahaa nin i halaagi doono nolosheeda meel xun ku dambaysiin doono. Macnaha ninkan tuugu ahaa. Wuxuu igu yiri saaxiibey caawa, ku cazuuma casho mayla soconaysa? Ana waxaan ku yiri saaxiib, janis ma hayo, itixaano badana ii yaalo, waalidiinteydana maalintaas safariiba aadeenbo London. Haddaba guriga waxaa joogay aniga iyo walaalkay iga yar. Walaalkayna wuxuu dheeli jiray video games wax noocaas ah. Anigana markii dambe aan hoosha dhameeyey Facebook iyo waxaas iska galay. Haddaba anigoo sarirta isaga nasanaa, waxaa dareemay shanqar hoos ka imaanays albaabkii hoose ilaan la soo fo. Waxayna ahayd xilli dambe abaar 8 saac oo habeenimo. Qofkana looma jeedin, micnaha mugdi ahayd. Anigana booliisa wacay, anigoo wacay walaalkii orday, abaay booliiska noowac noowac dhaqso. Anigana yaab, marka booliiskii wac arrinta dhan u sheegay. Qofkaanoo jaraanjarada soo fuulaya dareena shanqar kabo. Ninkan wuxuu bilaabay albaabka inuu soo jijibiyo, cabaar kadib booliis aan maqalnay. Ha, hadda nafis. Ilaa amarkiis ninkii tuugo si ordaya la qabto, waree gacma kor u taag, waddanka sharci ayaalay, waxay ku dhala cunay. Bis markaasaa way noo imaadeen, waxayna yiraahdeen hadda waa badbaadeen. Markaasaa nafisnay. Haddaba waxayna yiraahdeen ninka wuxuu watay boorso, mindi iyo xarig iyo gloves. Tuug qorsheysan u ahaa inuu idin diluu rabo. Haddaba ninkan taleefankiisa markii la baaray, waxaaba la arkabo sawiradeeda oo meesha ka buuxo, wuxuu damacsanaa inuu xubnahayga ka ganacsado. Waa tuug weyn walaalkeena inuu diluu rabo. Haddaba booliiskii way soo qabteen ninkan, waxaana lagu xukumay 10 sano xariga. Ka waran maalintaas haddana booliiska wicileen, saacadda waa dhiman lahaa. Ninkaasna Mark uu ahaa, nambarkiisana waa delete garay. Qofkii soo weerarna asagu ahaa. Haddaba qofka online ka baranaysa iska ilaali, ilgaara ku fiiri. Magacaygu waxaa la yiraahdaa Mario, sidoo kale 7 sana jiraa. Caruusadaas ama dhowligaas aabeya ii keena xilliga dhalashadeyda. Dabaqa 3aadan degannahay, aabeyna hoosuu ku samaysanaya baabuurka. Sikadiisa waxaaba dareema oo qof jaraanjarada soo fuula aniga yaab. Waxaa lagu jiray xilliyada holidayda sidoo kale. Ninkaa markii dambe uu yimaado wuxuu igu yiri waalidiintaada aawe, ana waxaan ku yiri aabeya hoosuu joogaa, hooyadeena way maqan tahay, shaqay jirta. Okay, sidaas miya, gabadha walaashay ma uu yimaade? Ninkaa marka gabar walaashay oo jeclaa, maye adiga keliga kuma fiirsan karee, soo bax isoo raac. Gurigu isoo wada, marka anigana gabar xun oo maandhacada iska ahaa waa soo raacay. Ilaa ninkan qorshihiisa wuxuu ahaa inuu afduubto isoo gado, micnaha wuxuu maqlay ciyaalka badan, lacag badanaa lagu qaataa. Sikadiisa aabeya kasoo horbaxay, ow gabadheyday Mario, ninkaana maxuu ahaa? Wariya, gabadheyda maxaa wadataa? May may, gabadha way cadlootisasa. Orod maa dhahda, oraa tuuggina tahay, waa dareeme. Gabadheedu waa badbaaday, saacaddan waa lagu iibsan lahaay. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabay layga saar, waana ku mahadsantiin dawashadiin. Haddaba anigii ninkayga oo la yiraahda Cabdi waxaa aadna dalxiis, sidoo kale hoteela kiraysanay, micnaha honeymoon ku jirnay.
هنيمون مركو تضو بح هوتيلا كريسني بس مركو حاد عضي وح أوراي إنا درين وحاس محاواي ها ننكي هوتيل كلا دمعينا وعو ورياه من دعيو قريقا نوها جاجي برسو وحما مقليسا لعقت بلاش ما وديمنا بس مركو حاسكي ينوي هرودي أنيقنا إن كليلا دريمي وسوقو بيستي مركي الدنبنا هوسا وحاجو جلذي رود واسكسيح ذي سوبح مركي لجاري قفتانا حنكويري آو ننكي ماشي معمولاها كاها لعقت بلاش ما ودي بنانك معمولي ويلا كوباهان محاسمينا ويل كوشيك قريها دم ويبوحان قري كالنسية مايا قفا لين صدرا والين نظيفنا إن يدي نقير وشيجا أوكي إن شاء الله بريها ديلا سمينا وإله ماديس بس مركي الدنبوة صوبحني أنيكي حاسكي يوحاسو أدني إن مجالة عبارك دي وصوان قني مركاسا حيتري وركوليلا إهاي وصوق بيسانانيو هاي الدياروة مركاسا أنو حادر يمي أركي إنو زائد نقضب يب أنا حاسر وحا حاجيكو إمانا أرما جدان كبارا وحوا كوايا إن ميس كوستي ساسيدو كلا إبرواي روحان حاجوكو إمانا يا طلوب بس أركا حاجو عن سادي سيرتو ستيد إنا بارو سوفتو سيرتا هو ستيد وأركا دنكا إمانا islamarka waxa arkay mar rumaysan karo nin dhintay arkay madax maro ugu xirantahay taleefankayga la soo ortay hada waxaan soo galay suuliga xaaskayga wiyaabta aniga oo qeylna war maxaa kugu dhacmaan dhacyo wa hadaba islamarka ninkaygu uu soo xay anigana qubeyskiyan dhameystay booliska wacay booliska markay imaadeen meeshii ba haddaba isla markaa booliska markii imaadeen gabadhii wareysteen ninkii oo dilaaga ahaa lama helin ilaa haddadan habeenka waa iska seexanay subax markaa waa soo dhoofna waxaan soo aadnay Johannes waana qisa xanuun badan oo nagu dhacday asxaabey Laiga Sara waana mahadsantiin love you all God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.